xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani Yoonis Axmed Yoonis oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu dhaliilay istaba-jooga dusha kaga tuuray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani. Bulshada Soomaaliland ogtahay ninkii koowaad ee dalalka Islaamka keenay ninkii qowm Luud lagu eedeynayay ee Andros ee Mareykanka ahaa. Marka waxaan leenahay adigoo dadka noocaas qarankan ee barakeysan Soomaaliland keenaya inaad maanta Cabdiraxmaan ciro caydo malaba waxay tahay uun calaam su'aal inaad uu isweydiisid haweeye todobiyo konton ka dalay caalam islaami ayaa ninkaa laga mamnuucay. Adiguna waxaad u ogolaatay inay jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland 4 million ku nool yihiin inaad ninkaa keenteed Andros Kuubar. Marka waxaan odhan lahaynuun xishood orodo dadka ka xishoodo isqari Cabdiraxmaan ciro adigu kuma weydiinayo safaradu gelayo kormeeradu gelayo adigu kuma weydiinayay madaxtinimadana ilaahay baa haya ninkii uu ilaahay qorun baa madax noqonaya. Laakiin adigu shaambad ayaad ku tahay Soomaaliland ceeb baa ku tahay adigoo shaqadaadu tahay waxyaalaha noocaas inaad maanta nin Cabdiraxmaan ciro kale ahoo qarankan sharaf iyo karaamo kale aad cadcaydidu maalin walba lagu dhahdo qabo Cadaaniyow waa mushkilad sida eyda. Marka waxaan oran lahayn Cadaani bulshada Soomaaliland way ku baratay waxa tahayba waanan ka xunnahay ka xisbi ahaan iyo ka qar ahaanba inaad noqotay ninkii koowaad ee keena qaranka barakeysan Soomaaliland Andros Kuubar. Sida kale xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani waxa uu dhaliilay istaadhigii lagula kacay agaasimihii Star TV Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ilaa haatan ku xidhan saldhig ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Inaan xisbi ahaan cambaarayno xadhigga Maxamed Baashe qoran Maxamed Baashe oo si xaaraana lagu xidhay oo ah dadkii dee qarankan qalankiiyo maskaxdaba ugu soo halgamay oo xadhigiisu aanu aragno arjoog leh oo xukuumadda xurmad daran ay durba bilowday in dadkii aqoonyanka xilxidho. Marka waxaan leenahay xisbi ahaan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxay sheegaysaa uun in kulmiye bulshadii dadkii wax garadka ahaa uu leeyahay xumaantii iyo waxaan samaynayo dhan yaa sheegina hana shuuq odhanina. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Maxamed Baashe waa nin caqiibo leh oo qarankan wax badan soo taray. Waan ka xunnahay xadhigiisa. Yuusuf Xasan Khan, Fantastic Television, ka caalamiga Somali News, Hargeysa.